عشتي ذهب وعني يمر قاكبا لو دقيقي انت ما حيدا لدكيو سيدا في أرح فيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتم معنا ونكسن مركز الفيديو عشان جنال كادنا قل السعوتان وحباب فاملة نقوم سنسو دوادة مالا ونكسن هبي ونكسن صبح ونكسن ظهر ونكسن كل شيء ونكسن أصحاب تيقو عصب سو دوادة أصحاب توري اللي جوكت سو كل سو دوادة لما أنتين وادين جعلة لما أنتين سو دوادة نحايدين وضع إن قصة ورنتي إن قصة أنا قاعد يقو قسل السي نادين كان إن شاء الله نرجينا إن تقسل دونتان قصه انترنت نو بلاون ان شاء الله جنك تاك عصبت هاي سبسكرايب نو صار لايك شير كومنتي صاحب الدين اللي بداغا ان اذن وما سنتي لمانتين اصحابي ان شاء الله ما انت حن كدغينا ان رئيسين ان جعلها من دلك كولومبيا marka insha Allah ina keenna in qisayn Colombia ku jeeda in insha Allah qisoyin badan oo dalka Colombia ku jiro in aan rajaynayo insha Allah in idin soo sameeyo oo waxyaabo far badan oo qisoyin badan oo ka dhacay dalka Colombia marka insha Allah ina keenna qisadaani waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Lali Lali waxaan ahayd 15 jir la soo dirirtay waalidkeed ka soo tagtay waalidkeed waalidkeed wuxuu joogay tuulo kale ayadana waxay joogtay tuulo kale imaatay Lali waxay ahayd qof dhalinyaro 15 jir waxay ku bartay magaalada ay imaatay tuulada ay imaatay wiil dhalinyaro ah wiilka dhalinyarada ayada markay isbartay muddo markay saaxiib ahaayeen waxay u sheegtay duruufaha dhan oo wuxuu geeyay guri oo hooyadiisa abis ay lahaayeen guriga marka la joogtay si uu la joogtay adiga ilaa ay sanad markay la joogtay waxay isku qaadeen ayada iyo ninka jacayl ayada ninka markay jacayl isku qaadeen ay muddo jacaylayeen ay rabeen inay isguursadaan laakiin ay faraantiga isku galeen oo inay maxay tahay aqal galaan bis u dhiman tahay waxaa dhacday inay isbartay ninkii yacni ayada faraantiga u geli iyo saaxiibadeed saaxiibadeed ninka markay isbarteen jaa todoba bir gudahood si fiican la isku dhexgalo oo la isku bartay iyo waxaaba jacayl la isku sheegtaa la galayba Lali maalin maalmaha ka mid ah waxay maqashay yacni saaxiibadeed oo ninka dhe soo ku jeclaa asiguna dhahaa ku jeclaan waxyaabo far badan ay maqashay waiska yacni waiska aamusta wax umaysan dhihin haddana dhowr beri kadib haddana oo markaas waa ku jeclahay iyo maxay tusaan ah la dhahay waa dhowr mar oo wax walba ay dhaceen bis maalmo kadib haddana waxay aragtay yacni saaxiibadeed oo iska qaadaysa testi testi kan urka lagu baaro testi sax testigaas ayadoo iska qaadaysay aragtay ninkan oo dhahay aada u faraxsanahay inaa aabo noqdo soo waa ku faraxsanahay waan rabaa inaa aabo noqdo isla markiiba Leyli waxaa qalbigeed waxaa kusoo dhacay fikirro badan fikirada marka fikir kamid ay qaadatay markii aragtay naagta yacni inuu jecle inuu rabo oo marka ilmo u sheegtana uu u muujiyo dareen fara badan oo farxad ah waxay qaadatay ayadan inay jisho walaac ayadan inay walaac jisho waxay bilowday inay jidka kuma tagto inay suuqa kuma tagto inay guri kuma tagto xitaa marka wax la wadcinayo oo meel la fadhiyo ma tag iska keento ma tag soo dhaafo kadib waxaa la yiri maxaa kugu dhacay ma ogey maalinta dambe tastiyan qaaday si asigu u sheegayso waayo tastiyan qaaday uur leeyahay ninka aad u farxay because laba aabo noqonaa maxno uu farxay wuxuu bilaabay inuu koolkooliyo gabadhaan oo gabadhaan daryeelo waxay bilowday marka ayada caloosha inay waxyaabo gagashato oo ay google gareyso walaac maxaa la dareemaa uurka bilaha soo baxaa yacni dadka bilaha kala duwan samayn dad ilaa 5 bilood kusoo baxaa dad maybe 5 bilood ka yar oo dadka qaar kusoo baxa waxay bilowday marka inay google gareyso uurka iyo marxaladiisa iyo waxyaabaha la maraayo dhan processyada la maraayo dhan google ka maalin walba ka raadisaa bas ay shaqo beeshaba bis waxaa dhacday maalinta dambe waxay ka aragtay newska gabar ku nool dalka Mareykanka oo dhashay todoba cunug hal mar dhashay oo camaliye aan lagu sameynin yacni qalliin aan lagu sameynin oo aan ilmaha lagu beerin oo si dabiici normal ah oo ilaahay ugu talagalay ku dhashay marka Leyli way fikirtay waxay tiri yes gabadhaas todoba dhashay aniguna inaan fikir kale keeno intaas aniga dhalaa
waxay go gurgeelna caloosh way gashataa maalin walba way gashataa si waxyaabo kale kula sixirtaa calooshedii yani sawirka kor idin soo saara sawirka kor idin soo saara insha Allah caloosheeda markay aragtid yani waxa umaleynaysaa bismillaah qof dhana nool inuu ku dhex qof yani weyn qof weyn oo qaan gaar inuu ku dhex jiro umaleysaa caloosh weyninkeeda waxay sameysay waxay tirax ninkeeda markuu imaatir soo dhowa baby aniga waxaan ku wadaa 9 cunug ninki dhulkii la weynaadaba 9 naag hal cunug duub isku mid daalinaa 9 cunug naag wadii ka agtagaa wuxuu bilaabay ninki inuu koolkooliyo wuxuu bilaabay inuu cunto siiyo inuu cabitaan siiyo hasa cun inuu yar meeshaada jiif ayada la sheegatay 9 cunug bis maalinta dambe dhakhtar iyo waxaa loogu dhakhtar loogu wacay iyo nin wariyaho yacni mucjiso waysa qof 9 cunug hal mar dhalin mucjiso ayaga xagooda ka ahayd markaas nin wariyaho qisada sheega iyo waxaa loogu wacnin dhakhtar ah ninka dhakhtarka ahaa marka dhakhaatiir waxaa jirta dhakhaatiirta mowda xumo oo dhakhaatiirta salaama qof xun ku jiro yacni qof xun ku jiraa laakiin dhakhaatiirta mowda xumo ninka dhakhtarka marka loogu wacay gudihii markay galeen oo la rabay inuu baaro wuxuu yiro gabadha 9 cunugee wadaa ninka gudi galeen kasoo dhexeeyo 9 cunugee wadaa ana soo arkay 9 cunug waa wiil fiican yihiin waa 5 wiil iyo 4 gabdhood ee wadaa ninki damcab la sii geliyo dhulkii hadan la sii soo socdo because nin nimanku wiilal jecel yihiin sax ninki damcab sii galo dhulkii la sii soo socdo bis nin guriya hayno warkii faafi warku war been waa nin guriya yani magaciisa kaliya wuxuu rabay inuu warkaas u gadmo ninka dhaqtarkan wuxuu rabay in leela dhaqtar hebel aan sheegnaa inay dhowr cunug wado oo ka umuliyay yani waxa waa wax oo fake aan jirin buu dhaqtarka iyo nin guriya iyo naagtan buu yani fikirka ay sameeyeen fikir sax ma ahan kadib waxaa dhacday in markii oo 9 cunug dhaqtarka uu sheego oo TV-ga laga soo daayay in magaalada dhan is qabsatay marka dhaqaatiir oo tuulada markaas ayayda joogta leeli oo tuulada yani ay degantaa markaas dhaqaatiir joogta iyo wariyaal ah waxay go'aansadeen inay yani arinta wax ka run ay wax ka been ay soo saaraan way u maadeen leeli u maadeen waa ku faraxsanahay inaan noqoto in hooy 9 cunug wado waxaan rabnaa wariyaasha dhahaa yani waxaan rabnaa inaan TV-ga ku geeno oo wareys kula yeelano oo dadku ku tusino bis waxay tiri diyaar ah waa la waday waxaa la geeyay meeshii ayaga TV ugu sheegeen oo TV xarun TV la geynay laakiin xarun TV maysan geynin waxay geeyeen meel oo dhaqaatiir joogaan hospital yar oo breefad ah waxaa jira yani isbitaalo yar yar oo aanan ahayn isbitaalo waaweyn oo badan ay jiro somal meel kasta isbitaalo yar ku yaala isbitaalada yararka mid ka mid ay geeyeen saa waxaa la saaray sariirtii la saaray waa la qaaday qof xamil ahaani hadii yani ay u daryeelan waa la qaaday meesha la saaray meesha markii la saaray marka maxaa loogu tagay waa caloosheeda caloosheeda waxaa loogu tagay wixii guriga yaalay oo caloosheeda ku jiro waxaa kaloo loogu tagay muxuu ahaay bahal oo bahalada caloosha lagu xirto suumanka camal ah waxyaabo far badan caloosheeda loogu tagay booliskii yani markii saas caloosheeda wax looga soo qofay jaa dhaqaatiirta irid way furan wariyaashii la si life loo tabin caloosheeda wax laga soo bixinayo oo aduunkii oo dhan waa laga arkaa yani dalka Colombia dhan waa laga arkaa xaaladeeda bis dhaqaatiirtii booliska soo gal gacmiha gabadha laga qabtay wixii caloosheeda ku jiraa la baaray qalaas waxaa la yiri marka haya hadal 9 cunug aaway 9 go'ma 9 cunug noqot waxay tiri aniga ilma moodin waxa kaliya aan yacni u jeclaaday inaan waxaan aan u sameyn waxay tahay ninkeyga wuxuu iga raacay yacni aniga saaxiibkeyga wuxuu iga raacay naag kale oo uur u leh marka si naagtas aan uga soo jiito waa inaan sheegaa yacni tirada naagtada ugu badata hal cunug ee dhalay tiro marka naagta ka badan inaan sheegto si aan u iisoo dabakacan u sameeya manajerta qof igu taageerta manajerta yani shirqool kale aan ka lahayn laakiin kaliya waxaad ninka inaan kusoo jeest inaan kusoo yani jeediyo isla markiiba leeli yani waxba lama xukumin oo because wax dilmaysan geysanin booliskana waa la waday su-aalaas marka la weydiiyey ee wax dhan runta ka sheegta oo la ogaaday in yani arrinteeda inay maseerta wala isku soo fasaxay marka dhowr sano kadib oo leeli dhowr sano kadib waxaa laga wareystay TV-ga Focus News marka la wareystana waxay sheegtay yani arrintaas marka wax lagu weydiiyey waxay tiray in jacayl ay ugu qasbay iyo ninkaas yani maseer aan maseero oo naagtiis kale oo gadaashay barta oo ila guursaday
iyo naagtoo tiri in ilmaanku dhalaa uuraan leeyahay saas darteed ay ugu qasabtay. Leyli hadda waa hooyo waxayna haysataa 3 iyaal ah, nin kale guursaday. Ninka asiga ahayna ay ku tiri 9 cunug ku dhalaa naagta kale waxay u leeshay cunug, cunugaasu ah wiil. Marka saasay noloshooda ku kala dhamaatay. Runtii maseerkana waa musiibo. Meesha waxaa ka cad marka in gabadhaas maseer ay tahay. Marka raga waa maseerka inaga dhaafo si fiican noola dhaqma insha Allahu. Dumra adinkan maseerka tira badan iska ilaali dhammaantiin oo idin salaam aada u mahadsantihiin. Insha Allahu. Sheekadan adi see kula tahay fikirkaada commenti ugu reeb. Wiil haddaa tahay adaa gabartaaba commenti ugu reeb insha Allahu. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin aada idin jeclahay. Channelka hadda ku cusubtay subscribe, like, share, commenti. Insha Allahu videogaana waxaa la rabaa inuu kulay gaaro. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, wallaahi faa'iido leeyahay. Bye.